جمهوريادة سومالي لان ايان نقطاي ميلاها لوسو تهريبو ايكويا لغيسكا افريكا ايادا اولاغو مچيران ايو نبدگلياد اي حسيلوني دا كهانا قاطي وقتigan حادركا وحانا اي ميلاها وغوصا رأييكا جيرتا افريكا كوبعا دقالاها دموقراتيادة اي كالدنباينتا يسيدا اي دادكيدو ويلاشان ايان ديگناشاها اي نبدگلياد marka loo eego wadamada ay deriska la tahay sida Ethiopia, Djibouti iyo Somalia ayaa ah meelo aanay dimuqraadiyadii ka jirin tani ayaa ah tusaale nool oo muujinaysa in ay jamhuuriyadda Soomaaliland ka hana qaaday nabadgelyo la isku halayn karo iyo dimuqraadiyadii kala dambeyn marka loo eego sida ay ugu soo gantamayaan dhalinyarada wadamada deriska ka imanaysa kuwaasi oo si adag ku soo gelaya gudaha Soomaaliland qaarkoodna dib looga tarxiilayo iyada oo la ilaalinayo anshaxa diinta islaamka dhaqanka Soomaalida iyo sidoo oo kale nabadgelyada oo ah waxa kaliya ee waqtigan haadirka ay Soomaaliland ku naaloonayso Soomaaliya ayaa guri hoosti lagu doortaa madaxda waqtigan haadirka ama maamulaysa waxisba marinaya awoodda dawladda oo la adeegsanayo ayaa ka hana qaada wadamada Djibouti iyo Ethiopia oo deris la gudaha Soomaaliland doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka hana qaaday inta muddada jamhuuriyadda Soomaaliland ayay majeeranayaan wadamada Afrika iyo kuwa deriska la ahiba bagcadan xasiloonida iyo ay ka hana qaadeen dimuqraadiyadda isku halaynta leh ayaa waxa ku soo shumaya dhalinta meelaha kale ka imanaysa kuwaasi oo ay u tahay janis dahabi ah inay muuqaal iskaga soo duubaan gudaha Soomaaliland iyo inay wax ka soo bartaan dhaqanka dhalinyarada Soomaaliland waqtigan haadirka ay ku maamulayaan nabadgelyada iyo xasiloonida dadka reer Soomaaliland ayaa si dhow ula shaqeeya sirdoonka iyo ciidamada booliska kuwaasi oo nabadgelyada si wada jira u ilaaliya ay muddada dheer 30 sanadood ka badan ku naaloonayso jamhuuriyaddu buuqa siyaasadeed iyo bulxanka ragga damaca leh ee doonaya inay maamulka iyo kursiga wadanka ugu sarreysa ku guuleystaan ayaanay dhag jala qusin dadka reer Soomaaliland ilaa iyo maalinta la gaarayo loolanka iyo laacdanka ee ay ku kala saarayaan codkooda dhaqanka ay dadkani leeyihiin ayaa si weyn loo majeeranayaa jamhuuriyadda ayaan haysan aqoonsi caalami ah hase ahaatee qarka u saaran oo waxay ka mid tahay shanta wadan ee aqoonsigoodu miiska saaran yahay ee adduunku u ictiraafi doono. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.